وأرين حنون واي مردي قد بسير باشا تكتي هذانا أولاد ماشى تمادي ووالد كأسن أوجين كاغسي درني ننكي أورك خويا الأم قوقد بسيرستي وحاسك الأوسيلية ذلك دبديس وكم غنيهاي oo uusan gudaha dalka Soomaaliya kula wanaagsan daawade anigu waxaan ahay Kaafi Sheekh Hussein halka diga daawanaysidna waa Hargal TV hadii aad channelkeena ku cusub tahay soo dhawow oo subscribe inoo saar channelkeega hadii aad qayb ka tahay saaxiibadeeni hore inoo joogana adiguna waxa ku leeyahay mar kale soo dhawow oo si share gare muuqaalkan lana sii wadaag asxaabtaada kugu qaaliga ee aad jeceshahay inay qayb ka noqdaan saaxiibadeena ku xiran Hargal TV muuqaalkeenan waxaan kaga hadli doonaa ama aynu ku soo qaadan doonaa oo uu bilow u yahay barnaamij taxana ah oo inoo socon doono hadii Allah subhanahu wa ta'ala uu raali ka noqdo barnaamijkaasna waxaan ku soo qaadan doonaa qisooyinka ku dhaca bulshadeena gaar ahaan dadka iyagu nala soo wadaaga qisooyinkii saameeyay ee noloshooda soo maray waa hagaag barnaamijkaani waxa uu ku imaaday markii aan aragnay qisooyin fara badan oo saaxiibada ku xiran Hargal TV Facebook iyo YouTube kaba ay nala soo wadaageen isla markaana ay jecleysteen in anaguna la wadaagno bulshadeena Soomaaliyeed qisada ugu horeysana waa qiso ay nala soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed laakiin naga codsatay inaan sheegin halka ay degan tahay iyo waliba magaceeda intaba laakiin jecleystay in qisada in la wadaagto awgeed ay Hargal TV idin soo dhexmarsiisay ayna bilowna qisadeena waxa ay tiri walaasheedan qisada in la soo wadaagtay waan ka cudur daarnaa in magaceega oo saddexan iyo waliba deegaankeyga Kaafiyo aan la wadaago saaxiibadaada kugu xiran Hargal TV anaguna waa ka aqbalnay oo qisada sidii aad nagu soo dhiibtay ayaynu bulshadeena ula wadaagnay waa hagaag waxay tiri maalin maalmaha kamid ah ayaan baraha bulshada gaaraan Facebook isku baranay wiil ku suganaa dalka dibadiisa kadib xiriirkeeni quruxda badnaa iyo isbarashadeena wuxuu isku bedelay mid ilaa heer mustaqbal aynu isla gaarnay oo waxa aan noqonayba dad si joogto ah isku xiriiro nasiib wanaagsan wiilka waxa uu ku sugnaa dalka dibadiisa aniguna waxaan ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya ayay tiri gabadhan qisada in la soo wadaagtay wiilkana waxa ay sheegtay oo ay leedahay mar waliba wadanka yimaado ama uu dalka soo gaarana waan wada kulmi jirnay waan sheekeysan jirnay xiriirkeeni waxa uu socday ilaa muddo aad u fog oo ay ku soo koobtay 2 sano ayay tiri gabadhani kadib markuu xiriirkeeni muddo socday ay leedahay gabadhan qisada inoo soo dirtayna wiilkii iyo aniga jacaylkeena xad dhaaf ayuu sii noqday oo waxa uu noqday mid aad u sareeya oo aan ka soo laabasho lahayn waa hagaag ilaa heer waxaan isla gaarnay aan ismeher qarsanay ayay tiri gabadhan waa xanuun heerkaas markii la maray sheekada waxay taagan tahay baraka ma leh waata markii aan ismeher qarsanay ayay tiri gabadhani waxa uu yimid gudaha dalka Soomaaliya sanadkiiba ama 2 sanaba mar ayuu imaan jiray intaan ismehersan ka hor ayay tiri laakiin markii aan ismehersanay kaliya waxa uu wadanka yimid muddo kooban oo ka yar intii hore ee uu imaan jiray intaanan ismehersan ama meherkeena uusan noqon mid qarsoodi ah iyaduna waa xanuunkeeda ay leedahay meherada la isqarsanayo balantii uu iga qaadana waxa ugu weyneed in markuu mehersada kadib uu la degi doono meel ay jecleysatay isla markaana reerkooda uu noqon doono reer lagu wada nastay oo uu rajeenayaba in ilaa iyo waalidiinta in la gaarsiiyo meher qarsigan kooban ee iyagu uun kaliya ku eg kadib waxay tiri gabadhan sheekadeeda aad buu dheeriyahay aniguna hore ayaan u soo akhriyay laakiin waxa ay kala tiri markii aan in muddo ah sii soconayba waxa meeshii ka awoormay amaba meher qarsigeeni ka dhashay oo aan yeeshay uur ay leedahay gabadhani
waa xanuun markaan oo kale meel loo raaca malaha. aan sii wado sheekadan ama qisadan inay la soo wadaagto walaasheena qarisa magaceeda iyo waliba deegaanka ay ku sugan tahay. waxay tiri oo ay sii leedahay waliba markii aan yeeshay uurka waxa uu ku maqnaa dalka dibadiisa, laakiin waxay tiri waan u sheegay inaan uur u leeyahay oo aan bishii ugu horeysay ku jiro ama maalmihii ugu horeysay. markaasi kadib gabadhan waxay sii leedahay waliba markii aan u sheegay waxaan ka dareemay wiilkii xogaa inuu ii gaabinayo. anina marka dhowr mar ku celiyo say wax u jiraan, ma reerku u tagtid, ma guri idajisid, arintan banaanka ay u soo baxaysa. marka dhowr mar ku celiyana jawaabtii ugu dambeysay ee ay siiyeen waxa ay ahayd oo ii sheeg waliba intii muddo aan wada soconin oo iga qarinay in uu leeyahay xaas u joogto wadanka uu ku sugan yahay, isla markaana ayaduna uu ka qarinayay. arintaasi gabadhii waxay ku noqotay fajac la yaab iyo waliba ama kaag aan la soo koobi karin. xanuunkii hayay ee jaceelka ahaana waxa ugu sii daranba midkaani ay gadaadama ka maqasho. dumarkeena Soomaaliyeedna waa wada ognahay in badi ay necab yihiin in haween la guursado ama laga daba keeno ama ay ka horeyso in aad u necab yihiin. Allah subhanahu wa ta'ala waxaan ognahay inuu afar xaas raggan u baneeyay, laakiin dumarka waa laga yaabay ilaada. marka waxay tiri dhulkii ayaa ila wareegay, aniguna ma aqaan waxaan sameeyo. isaguna waxa uu ii sheegay waliba in uusan xitaa aroos ugu dhigan karin gudaha dalka, sababtoo ah haduu aroos u dhigto xitaa waxa ogaanaysa xaaskiisii ku maqnaan dalka dibadiisa, isaguna ciqaab adag ayuu la kulmayaa. marka wuxuu yiri anay meel ku geemi haysto barnaamijkan saas ayuu jira walaal waxa samee. marka walaasheen taladeena soo wadiis waxay tahay maxaa sameeyaa ma waalidka ayaa u bandhigaa mise waxa raadiyaa ninka xaaskiisa si toos ayaan u raadiyaa oo aan ula xiriiraa. tala ayaa idin ka rabaa dhamaan saaxiibada ku xiran Hargar TV. waa maasantiin ayay inoo soo qortay. anaguna waxaan leenahay aad ayaa u mahadsan tahay qisadaadii aan la soo wadaagtay, magacaagii na tiri inoo qariyo iyo waliba deegaankaagii sidii aad naga soo codsatay ayaan inaguna ku yeelnay. saaxiibadeena qaaligana waa la wadaagna bulshada Soomaaliyeed intii tala siin kartaan way sii gaaraysa muuqaalkani oo asxaabteena ayaa sii share gareynayso macquulna in walaasheena haddaba ina daawanayso oo ay muuqaalkeeda qisadeedii sidii ay inoogu soo dhiibtay inaan ugu dhiibnana ay haddaba fiirsanayso Hargar TV. waa maasantiin walaasheena tala soo siiya si iyaduna culeys ka saaran oo ugu dago reerkeedii iyo waxyaabaheedana ay si toos u dhaqato. waa arin xanuun waay mar haddii qudbisir baasha tagtay haddana awlaad meesha timaaday oo waalidka aysan ogeyn kaaga sii daranay ninkii uurka ku yeel ama ku qudbisireystay oo xaas kale uu sii leeyahay dalka dibadiisa uu ku maqan yahay oo uusan gudaha dalka Soomaaliya ku guursan karin gabar kale. qudbisiradana malaha taas ay u geysay ayaa isleeyahay, laakiin anyway si kasta ahaataba qaybta hoose commentiga kusoo sii walaashin taladiina. anaguna waxaan leenahay bal dadaalo ninka bal u sheeg xitaa in isku day in adoo aroos in la dhigin in arinta si hoos loo xaliyo oo gurina ku degsado awlaadiina halkaas ay ku soo barbaaraan. insha Allah ana waa rajeynaa in adikuna tala soo siin doontaan walaasheeyadan qisada ina la soo wadaagtay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barnaamijkeena taxana ayuu inoo soo noqonayaa hadii Ilaahay subhanahu wa ta'ala warwarin ka noqdo hadii adiguna qiso kugu dhacday ama tan oo kala mid ka gedisan baa jecesha in bulshada la wadaagana gmail-keenaas meesha hoose aan ku soo qoreyno ina wala soo wadaag si aynu bulshada ula wadaagno qisadii kugu dhacday waliba qaabka aad adigu jeceshahay inaan ugu gudbino ayaynu bulshadana Soomaaliyeed ugu gudbinayna بإذن الله كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.